waxa magaalada Ceergaabo laga daafuray kutub diiniya kuwaas oo ay soo bandhigeen qoraayo walaala isla markaasina da'doodu aanay gaarin 20 sano. Kutubtan diiniga oo lagu soo bandhigay masjidka Al-Taqwa ee magaalada Ceergaabo ayaa waxay ku qoran yihiin afka Carabiga, waxana ujeedadan xurka ku qoran yahay isfarida runta in la sheego isagana digitaanka beenta iyo sidoo kale gabayo Carabiga oo ka turjumaya wacyiga jira. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina soo bandhigay bugaagta ay qoraayada walaalaha oo la kala yiraahdo Cilmi Muqtar iyo Cabdi Shakuur oo ah ilmo Maxamed Cabdalla Cilmi. Dadood ama saddex kutub oo la qoray. Saddexda kutub waxa weeye isjeclaysiinta runta in la sheego iyo isaga digitaanka beenta. Kitaabka labaad waxa weeye Nad Musafinatul Amwaaj. Kitaabka saddexaad waxa weeye Islaaxu Dhaatul Bayn. Ujeedada xafladu waxa weeyaan bandhiga iyo daafurka qaar ka mid ah bugaag aanu qornay, kuwaas oo rasaa'ila diini ah, mowduucyo diini aan ku saabsan luqadda Carabiga aan ku qoran. Bugtaasi waxa ugu horeeya uu noqonayaa buugga ugu horeeya, buugga Targhiibu Sidqi wa Ixdaaru Kadhib, sidoo walaalkeen bay noo sheegay, oo ku saabsan runta oo la isku booriyo iyo xumaanta la isaga digo iyo beenta la isaga digo iyo fadligeeda. Buugga kale waxa weeyaan Nadmi Gabay luqadda Carabiga ah oo wax ka mid ah isagana la inooga akhri doono. Waxa uu noqonayaa buugga Al-Islaaxu Dhaatul Bayn, in la islaaxiyo oo heshiisiinta iyo isugeynta dadka iyo sidii ay dadka isugu geyn lahaa. Mukhtaar Maxamed Cabdalle ayaa isagana qoray, isagana waxa uu qoray 2014-ka. Buugtani waxa weeyaan horta ugu horeyn inaanu wanaagana ku farno, xumaantana ku reebno, iyo inaanu dhalinyarada ku dhiirigelino ayaa noogu muhiimsan ujeedooyinka aan ugu talagalay qoritaanka buugtan. Kitaabkan aad arkaysaan Nad Musafinatul Amwaaj wa Saahilul Mahiid, in aan wax ka yiraahdo ama wax ka mid ah waxa ku qoran aan wax idinka maqashiyo. Kitaabka magaciisu waxa weeyaan waa Nadmi waa Gabay Safinatul Amwaaj wa doonta mawjadaha wa Saahilul Mahiid iyo xeebta badweynta. يقول راجي بالغفران الغافري عبد الشكور من بلاد الصومالي الحمد لله الذي قد جعل في أصل أمة الصومال مسلما ولازم باعتذار أولا. waxayaguna goobtaasi quraayada da'da yare walaalaha uga hambaliyay xubno isugu jira xil dhibaano isu duwayaal aqoonyahan iyo marti sharaf kale la yaab leh. Waanay tahay oo dee saddex nin oo isku xaafad ah oo buugaagta intan leeg soo daabacay, weliba luqadeennii luqad aan ahayne luqad kale ah ee ku soo daabacay, haddana nagu sii dhiig ka gelinaya in halkaa ka sii wadaan. Inamada dadaalay Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalkay sameeyeen, waalidkoodna ha ka abaalmariyo, aakhirana kuwii taajka loo geliyo abweynkooda Allaha ka yeelo. Sheikh Cilmi, ilaa 7 kulley intaan anigu tirada hayo sheekhaas oo miidan bay ka soo tasfiirmayeen oo waa qoys sidaas ku ahaadeenta markoodii horeba. Ayagana inamadana waan u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga awoodda iska leh inay kuwa halkaa ka sii socda Ilaahay ha ka dhigo. Ayaab kale ee kalsoonida leh ee ay u soo bandhigayeen dareenkooda weliba buwaa ku saabsan arrimaha diinta, walow ay baraarto Carabi u badnaayeen, haddana aynu jecelnahay mustaqbalka maadaama iyagoo aan 20 jirkaba gaarin inay buwaag af carabeed ku qoran ay qorayaan, waa arrin aad u layaab badan. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar.